kusimaha gudoomiyaha degmada Walloweyn mudane maxamed abdullahi koosto ayaa baaq ugu diray bulshada degmada Walloweyn in hanaankii dib u heshiisiinta aanay wax iska bedelin qofkii dhibaato geystay in macnaheedu aanay ahayn qabiil bal ay tahay shakhsiga dhibka geystay lana horkeenay sharciga qofkii ku xadgudba gudoomiyaha ayaa sheegay in nabadu ay tahay caadi wax dhib lana aanay jirin hadalkan ayaa imaanaya xilli maalmihii u dambeeyay shacabka walwalka muujinayeen xaaladda amniga degmada dhammaan dadweynaha ku nool degmada Walloweyn waxageeda waxaan u sheegaynaa in hannaankii dib u heshiisiinta ay wax isbeddel aanaysan ka jirin oo cid ala ciddii dhibaato geysatayna aysan qabiil ahayn ay tahay shaqsi sharcigana la horkeeni doono marka wax isbeddel ma jiro cid ala ciddii isku daysa in ay qalqal geliso amniga insha allahu ma ka hari doono meel walba uu joogo waa la raadin doonaa gacantana waa lagu soo dhigi doonaa laakiin waxaan u sheegaa dadweynaha ku nool degmada Walloweyn iyo Nabaaxigeeda inay nabaddu ay caadi tahay wax dhibla aysan jirin xaaladu hadda wax isbeddel uusan ku imaanin degmada Walloweyn eriyadeeda marka dadweynaha waxaan u sheegaa inay nala ilaaliyaan nabadda ay nala ilaaliyaan nabadda cid kasta isku daysa inay qalqal geliso nabaddana meel walba ay joogto waa soo qabanayna waxaan horkeen doonaa sharciga beenillaah marka markowaad mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idiin sheegaynaa oo wax isbeddel ah ma jiro wax dhibaato ah ma jirto xaaladda degmada Walloweyn waa caadi oo gacsigeeda waa u socdaa isu socod gaadiidkeedu waa caadi dil waa dhaca oo ciddii dil geysatana waa shaqsi dil geystay ee markaas u baahan in sharciga la horkeeno ma ahan in qabiilka kaliya uu qabiilka gaba ahaan wax isla dilay qabiilka wax islama dilo oo shaqsi shaydaan horka ayaa wax leeya shaqsi kasta wax leeyana insha allahu sharciga waa horkeenaynaa dadkana waxaan u sheegaynaa in xaaladda degmada ay agagaarkeedu ay caadi tahay xaaladda nabadgelyada caadi ay tahay wax dhib leh inay isan jirin hadda oo waxaa shaqeynaya dhammaan hay-adihii amniga oo hay-adihii maamulka hay-adihii dawliga ayaa si dhammaystiran u shaqeynaya marka waxaan shacabka u sheegaynaa inay ku kalsoonaadaan dowladoodii mar walba waxaan ku celcelinayaa shacabka waxaa mas-uul ka ah dowladda marka in ay ilaahayga ayaga abuurtay ay ku kalsoonaadaan dawladooda ay ku kalsoonaadaan marka waxaan leeyahay marka waad mar labaad mar saacad ku kalsoonaada dawladdiina waan idin salaamayaa.